dhaarada badan ay qosayaan oo jira horta barnaamijkan oo siyaasada oo ilaalinta caruurta waa wasiirada habeenka koonfur galbeed Soomaaliya Marwa Fahima Abikar Nur oo ka warmeysa kulan lagu arinsanayay siyaasada ilaalinta caruurta oo mudooyinkan dambe ay ku mashquulsanayd wasaaradda diyaarintiisa waxaa kulankan lagu casuubay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo masuuliyiinta mataleysa koonfur galbeed Soomaaliya si ay ugu qayb noqdaan sharciga siyaasada ilaalinta caruurta oo ay koonfur galbeed Soomaaliya xoog saaraysa xiligani wasaarada badan ay qosayaan oo jira horta barnaamijkan oo siyaasada oo ilaalinta caruurta sida ogtiin caruurta hadii aan koonfur galbeed xuquuqda aad iyo aadna aanan liidanay laakiin dad kale karaba una waa geeg inaan hor aanan kicino oo yacni qofka ilmaha yar ama kan taajirka oo saddex daba ka nool ama kan ka nool geega kaamka ka jira inay xuquuqdii siinadaan waayo waa caruur caruurtana waxa waaye waxyaabo badan waa jirte oo maskaxiyan xataa oo qofka weyn asahayn ahay kore haddii tii example thing soo qaado cunuga yar waxa ogaadaysa markii saanta soo qaadaw dhawaaqa ama cunuga dhalado dhawaaqa hadda aadi aawka xataa kala ka sayo qof kale ismiinis cunugan inaa maskaxda iska jiro wax oo cajalad ah oo duubaaso sharciga ilaalinta caruurta ayaa ahmed sida la sheegay qeexaya arrimo ay ka mid yihiin ka hortaga askareynta caruurta xal u helidda darbijiifka u helidda waxbarasho lacag la'aan ah iyo arrimo kale oo dhowr ah oo ku geedaaman caruurta koonfur galbeed Soomaaliya Sakariye Cusmaan cabdi City Somali Radio Jawhar